kulan haboon daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhowaataan war waxaan idiiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa tv-ga istaa studiihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxayd la socodsiinaysaa anigoo leila aadan faaraxa qodobada aan idiin hayno kuwooda u door karoona waxaa ka mid ah xogaha ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga wadani ayaa xukuumadda soomaalilan ugu baaqay inay go'aamo adag ka qaadato joojinta qaadka madaxweynihii hore maamulka galmudug ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey caasimadda maamulkaasi dowladda federaalka soomaaliya ayaa si ku-meel-gaara u hakisay bixinta baasaboorada xayawaankii ugu horreeyey oo ku nool waddanka maraykanka ayaa laga helay cudurka coronavirus daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayno kuwooda u doorkaro imikiyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa